Welcome, guys. So the weather. Ot kamala magla, ot kadi la magla la ishe. Otka adila maglo ala I shego en Otka mala magla otka Jum'a mubarak da man tim saudan tim islamka en mel walbo dunida ka joogta gar ahan shucuubta Soomaaliyeed mel walbo dunida ka joogta nabadgelyo iyo naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato dhammaantiin. Codka ma la maqlaa? I know I am some flu, but I hope you can hear my voice. Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Odka mala magla, please. Dadka odka wala magla way dhili ayihin. Lama magla way dhili ayihin. Minda labada meesh aan ku xusay kamid yihiin dadka meesha soo galay hadda. War walaal aniga shacab ama reer ama qabiil waxba uma dhimayo. Mana difaacayo qabiil ama reer shacabkan ka hadlaya. Maanta haddii ay fallaadeedu ku socoto ama Somaliland ama Puntland not aan shucuubteeda la dhacayo ama naceyb aan ka qabo waxa aan ka hadlay horta ama aan cadaaladda ka rabno ama aan wanaaga ka rajaynayno waa maamulka jira maxaa yeelay shucuubtu waxay ku hoos nool yihiin maamulka jira xaawa cali wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba ood ku nooshihiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu jumca mubaarak maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo isbaraarujin ah maxaa yeele annaga haddaanu nahay ummadda nabi maxamed salallahu calayhi wasalam dardaaran uunala dardaarmay baa jira taasoo ahayd balliq walow kaana aaya gaarsii ummaddayda iga gaarsii walow kaana aaya hal aayad baa ahaatay aayadduna ma aha keliya in sida adiga aad rabto ay kuu ahaata aayad waxaa ogahay dumarka hadda aayadaha igu jecel yihiin waa midda oranaysa ragow dumarka xaqooda siiya aayadaha igu jecel yihiin aayadahaas dumar ragana waxay ugu jecel yihiin midda oranaysa guursada ilaa afar ilaa saddex guursada midda oranaysa ugu jecel yihiin balse aayadaho idil waa aayadana loo soo wada dejiyey maasha allah marka maanta maadaama inta badan salaadaha jumcaha aan wada tukanno maasha allah maanta kasoo baxnay waxaa jirta aayad inta badan aad ka maqashaan salaada jimco gabagabada weliba marka salaada loo istaagayo taasoo ah in allaha yamuru bilcadl walixsaan waitaa'i dilqurba walmasaakiin وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي مرك آيات داسي وحان إذين لو ذاقيا وحيابها إلهي أمري أو التلاتة سدها وأه عدالة إحسان فلك إيه حريرين تقرابة إيه وحيابها أو نقر ريبي وأه فحشك إيه منكرك إيه بغي إن سدح بل إنتاس إلا نمات إسقارسينو إنه وليبا fox greenayna saddexda hore ee nala amray maxaa yeelay waxa aan hadda illowsannahay waa saddexda nala amray markii kuwa lagu amray aad hesho ayaad helaysaa kuwa lagaa reebay maxaa yeelay inta lagu amray haddaad samayso waxaabaad ka reeb doontay inta kale xaqiiqada saddexda kale waad ka reeb doontay faxshiga iyo munkarka iyo baqiga waad ka reeb doontay haddii aad la timaado cadaaladda iyo ixsaan falka iyo xiriirinta qaraabadaada haddii aad la timaado intaasi daaqaday ka baxayaan saddexdaas
marka ninnaba inta hore ma sameyn karo oo cadaalad ma sameyn karo oo ihsaan ma sameyn karo oo qaraabo ma xariirin karo ilaa uu ka tago intaas dambe marka laga ma heli karo qofka inuu intaas sameeyo qofka inta laga helo ayaa fakhshi sameynaya lama oran karo qofka inta laga helo ayaa munkar sameynaya lama oran karo marka ilaahay hal naga dhigo dadka cadaalada iyo ihsaanka isxiriirinta ku sameeyo فاضم نونو مجيء ومحمود مصطفى رونتا واي ما شاء الله قرم قرم يغيري كرين قرم قرم ما اسم الفسوق كليرها سويرينا بعد الإيمان اسم الفسوق هاي سويرينا كليري ما اسم الفسوق ما وانا نيس لقدي ذا جج جج اللي يبحي كرالي هاشي هيجنا وحي إنك الكبر يليسان إن الواح دم بأجشان أنا قبر رالي ذي كذا هاي سويرينا لي marka aniga hadaan garam garam raali ka noqdo wax dhiba adiga ka ma soo gaaray marka ma sha Allah Jibril ninyo dukaankii aaway ayaa mahan meeshan fadhiyaa isagii ah laftigiisa ma dhax fadhiyaa ma sha Allah brada ma sha isagii laftigiisa ma dhax fadhiyaa hadii aad garanaysay ki hore containerka ahaa ee adeer wax waa la gudbaa waa la gudbay mid kale oo hadda dhax fadhiyaa jira ma sha Allah marka Soomaaliyo idil cadaaladu way ku yartaa إحسان فلكو كيريها قريرنت حريرنت قرابة دوي كيرتان لكن ما أنت صوماليو إذن هذا المركي وحلا تلماما يا ميلة وصي درن تاجر ميلة وصي درن تاجر مركا كهلا يا ورشعب كي ولا عليه قهو إذن معايا يا وح كهلا يا عدالة كربتان وشعب كوح عدالة درب وشعب كدت كلا رب إن لحريري وشعب كدت كلا رب إن إحسان كلا وفلو eenha is oranina walaalayaalo ninkani Puntland buu socdaa ninkani wuxuu u socdaa ee Soomaaliland ninkani halkaa buu duraya ma aha ee shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku nool ama ba ku nool Soomaaliland cadaaladda ma haystaan waxaan ka hadlayaa waa inta marka Ilaahay ha laga cabsado ma aha waxaan ka hadlayaa oo leey cadaaladda ma sameeyeen dadka laga rabo inay cadaaladda na sameeyeen tusaal oo wadadeedina mariyaan oo cadaalad uga fadhin oo isxaanka uga fadhin oo xiriirka uga fadhin waa maamulada ee magaca Puntland shacab lama bixin waxa la baxay maamul iyo xukun jira la baxay ma ee Soomaaliland waxa la baxay maamul iyo xukun jira la baxay ee shacabku waxay ku hoos nool yihiin maamuladaasi maamuladaasi cadaalada ma siiyeen marka waxaynu ka hadlayna waa inta ee maangaabka aniga aragtideyda iyo ra'yigeyga iyo hadalkayga wanaagsan ee sida aniga ila tahay inuu hadalkayga wanaagsan yahay hatta kuguma xukumi kara hadalkayga inuu wanaagsan yahay sida aniga ila tahay inuu hadalkayga wanaagsan yahay ma gaabku wuxuu u qaadanayaa inaan reer hebel u socdo ama reer hebel kama seexsanahay ama reer hebel meesha ay haystaan war maanta ahad walba oo Soomaaliya inuu wanaag iyo cadaalad iyo guul uu gaaro ayaan ku faraxsanahay shakhsi walba oo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah maamul walba ku faraxsanahay inuu sameeyo cadaalad inuu sameeyo ihsaan inuu xiriiriyo shacabkiisa waxaan ku faraxsanahay waa inta not in a reer hebel iyagu farxad helaan ama farxad ku noolaadaan not reer hebel shucuubta Soomaaliyeed shucuubta reer Soomaaliyeed ma aha adiga ninka Soomaalilandarka aad u taqaano oo jifadaada ka mid ah ma aha ee waa inta kale ku hoos nool inta kale ku hoos nool not in Muusabbiix iyo jifadiisa iyo reerka asaga uu ka dhashay kaliya aan shacabku u aqoonsado in ay heleen wixii ay rabeen ay Muuse ka heleen not ina inta ku farxo not abdulli gas kaliya dadka asaga u dhawdhow inay wax ka heleen oo qaraabadiisa not ina inta ku farxay amaan cadaalad ugu yeeray cadaalad waxaan ugu yeerayaa qofka ugu liita ee reer Puntland ah ee maskiinka ee waliba laangaabka laan dheernimada horta idii sheegaya anbiyaada ilaahay markuu noo soo diri jiray rasuulka rususha iyo anbiyaada wuxuu ka soo dhaxsaari jiray ama reer bani israa'iil laga soo saar ama carab laga soo saar waxa laga dhax xulan jiray qabiilka markaasi ugu badan meesha awooda ugu badan leh ayaa laga soo dhaxsaari jiray ee lagama soo saari jirin kuwa minority-ga horta minority-ga iyo majority-ga dadka ma kala faadilayeesho ee laakiin u dhagan nuglaashaha iyo area-daas lagu nool yahay maamulideeda iyo wax ka bedelideeda waxa mudnaanta la siinayaa dadka u badan maxay ilaa hadii lagu baraarubo dadka ugu badan ayay ka imaaneysa oo waxa baraarubaya dadka yar yara ee masaakiinta ah ee aad u yareedo minority-ga hadii lagu duloobana waxaa dadkii duleeyay kuwii badnaa haddana that's why hataa ambiyada iyo rususha looga soo saari jiray qabaa'ilada kuwa meeshaasi u badan
hadalkooda la maqlayo ee inta badan majority-ga ee la maqlayo intaana waxa loogu soo diray inay isxaanfalaan oo ay cadaalad siiyaan intii yar yaray ee laga badnaa marka in runta la isu sheegaa wanaagsan adiga haddii aad tahay reer ninka soo jeeda reerka uu ka soo jeeda muuse biixi ee ugu badan Somaliland what about the others kuwii kale laydiin soo diray ee muuse laydiin kaga soo dhex saaray ee laydiin kugu doortay ee la yiri cadaaladda siiya ma heleen bal isweydii adiga aniga ma waxaan dhageystaa adigan muuse u durbaantumaya kaliya ma waxaan dhageystaa adigan gaaska u durbaantumaya kaliya yaan dhageystaa waxaan dhageystaa kan duuban kan duuman ayaa damqinaya kaas ayaa la ooynaya ee lama farxayo adiga in adeernimada ninka uu kugu gargaaray lama farxayo adiga in adeernimada ku helay waxa meesha ka dhacay oo na cadaalad ahayn xataa laftigaada cadaaladnimo kuma dhahirin ee waxaad ku hadashay waxaad ku heshay in adeernimo marka ma in adeernimadii baan ku farxaa maya maalin waxaa jirta ilaahay uu na weydiin doon maa qaraaka birabbika alkariim maxaa ku ilowsiiyey rabbiga rabbigu waa kan na yiri asxaabta isu fala ee cadaaladda isku xukuma ee isxiriiriya waa kan na yiri marka maalintaa maxaad ku jawaabi doontaa markii lagu yiraahdo maxaa ku ilowsiiyey saa waxaad ilowday wixii uu ku amray marka markaan ka hadlayo shacabka reer Somaliland ama aan ka hadlayo Puntland Soomaali oo dhan markaan ka hadlayo aniga horta lifekeyga qabiilna idinkuguma difaacayo qof qabiilna kuma difaacayo qabiilna uma gacan bidxaynayo qabiilna ma leexinayo oo malihi qabiilkaaba dulma ayaa wax dulminaya ee Soomaali ay waxaana dulminaya maamulada aanu innaga u durbantumeen haddana dadka Suleyxa dad isfahmeen please don't finish your data can you at least save your data luguma fahmay datadaada kaliya ma badbaadsan kartaa marka daadan ifahmeen intaasaan kugu naseexeynaya adiga laftigaaga maadaama jimcaha ay tahay inaan idiin naseexeyn usoo galay waadna i dhageysanaysa haddana ima fahmays luqad soomaaliyeed baan ku hadlayaa haddana imana fahmays weli ima fahmays marka at least datadaada ma badbaadsan kartaa intaas laftigeeda naseexa iga kaasoo gaaraysa waa kuu naseexeynaya haddii kale data kugu socoto qof kalood fahmaysaad wax kaga dhageysan lahayd aniga ima fahmays marka Suleyxa aad baad u mahadsan tahay walaashay marka walaalayaal oo Soomaaliland iyo Puntland cadaalad ma taala runta la isu sheego ma lagu hayaa cadaalad ma lagu xiriiriyaa qaraabada ma lagu isxaanfalaa dadka masaakiinta ma lagu ixsaanfalaa yaase u baahan in la xiriiriyo yaase u baahan in loo isxaanfalo ee Soomaaliland waxaa ku dhibaataysan dadkan la yiraahdo gabowyaha muusan bixin miyaysan ee dadku u taliya gabowyaha bisu wuxuu u taliyaa reerka isaga doortay oo isaga uu ka dhashay bas miyuu u taliyaa oo uu diyaar u yahay inuu siiyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wax walba oo wanaag khayraadka dalka wax walba opportunity-ka kasoo baxaya miyaysan reer gabowyo waxba ku lahayn miyaysan reer gabowyo waxba ku lahayn dadka masaakiinta ee safraya ee tagaya ee Soomaaliland ee lagu dhibaateynay miyaysan xaq u lahayn inay cadaalad helaan in loo ixsaan falo miyaysan lahayn ma aha 1 ma aha 2 ma aha 3 dadka u dhashay laftigood ee qabaa'ilada yar yar ka dhashay ee la ceyrsanayo ee maalin walba xabsiyada la dhigayo miyaysan cadaalad helin miyaysan mudnayn inay helaan ma loogu ixsaanfalo halkaa iigu sheega hadii loogu ixsaanfalo dadka loogu ixsaanfalo lagu xiriiriyo dadka aan idin weydiin waxa ay ka helaan meesha ay ugu nool yihiin maxay maalin walba halkaa ku ooyaan way ooyaan sababta ay la ooyinayaan ma noo sheegi kartaa waan idin weydiin doonaa hadii ilaa yiraahdo yaa u baahan in asxaanka loo falo waxaa u baahan dadka masaakiinta haweenka caruurta odayaasha waayeelada ahaa u baahan ma helaan Puntland waan ognahay waxa dumarka lagu sameeyay xataa heer waxay maraysaa ismuul fusuuq loogu yeero oo la yiraahdo kufsilan xataa kufsi lagu tilmaamo oo la yiraahdo meeshaas waa la isku kufsadaayo dumarka lagu bahdilaayo cadaaladdii ma helaan xaggee lagu siiyey ma taqaana marka intaa markaan ku weydiinayo oo gabadhii la kufsaday aniga ma dhageysanayo gabar xun oo joogta Yurub ama Amerika oo loo sheegay in Puntland calan ay leedahay oo Puntland reer hebel leeyihiin oo halkaa ka calaacalayso hilmaantay hataa xuquuqda ee gabadha kale walaasheeda ay lahayd ee lagu kufsanayo garow lagu kufsanayo boosaaso lagu kufsanayo ama gaalkacay dhinaca looga kufsanayo ilowday bas intaa qabiilka uu madaxa ka degay qabiilka madaxa ka degay taa waxba igama gelin hadalkeeda waxba igama gelin inay dhahdo dumarka waxay ku leeyihiin xuquuq baa la siiyaayo inay dhahaan ma ma dhageysanay maxaa yeelay inta xaq la'aan xaq darrada meesha loogu hayo ee lagu kufsaday oona cadaaladda la helin intaaba i damqinaysa
intaaba ka badan intaaba ka badan oo ogahay oo ogahay oo ogahay ma dhageysanayo gabadha marka ma dhageysanayo wiilka gaas raba inuu difaaco ama muusa biixi ee mar walba inta soo fariista xataa iyagii baan hada dadkan ay idii sheegay iyagii baan jecelayn soo dadkii la yiri is xariiriya ma xariirinta iyo qaraabada xataa markii laga baxo ee markii laga baxo reerkaaga iyo dadka aad ka dhalatay iyo magaalada aad ku dhalatay way gudbaysaa waxay u gudbaysaa xataa dariskaagay u gudbaysaa qaraabada war miyaysan qaraabo isu ahayn reer Soomaaliland iyo reer Puntland ma is xiriiriyaan ma is jecel yihiin war labada maamul baan ka hadlayaa shacabku isla sheehaan waan oga haddana labadan maamul een u durbaantunno een u dambaabno oo leeyahay meel hebel qabsada meel hebel ka guura gabdhaha ka soo kufsada gabdhaha ka soo qaada ciidanka iyagoo guuleysada aan leenahay ma isu asxaan falaan ma is xiriiriyaan ma yihiin dad is jecel hadalkooda kan wanaagsan ma isgaaraa may maxaad iigu sheegaysaa marka Puntland bay cadaalad taallaa Soomaaliland bay cadaalad taallaa Soomaaliland baa la isku xiriiriyaa qaraabada lagu isku xiriiriyaa meeye inallaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i dilqurba aawe ixsaankii ma la samaynaya waa may cadaaladii ma tahay in idinka aad isfaquuqdaan ood isku duushaan ood sidaad u kala xoog badantiin u kala aarsataan waa may what about shacabka masaakiinta ee idinku dhex nool ee lagaba yaabayba inayba Puntlandta iyo Soomaaliland dhexdoodaba irsaaqadooda gasho ka qaraabtaan rab what about them maxaa ku dhacay reer Puntland gudahooda ma ku dhool yihiin cadaalad ma haystaan xataa dadkan isu malaynaya inay qabiil yihiin oo iyaga xaq u leeyihiin meesha ma ku haystaan soo kuwii darra doomanka inta laga burburiyey dekadoodii dalaal gatay oo iyagii calaacalayoolay annaga irsaaqadanadii baa loo soo dhigtay ee wiilkanaga wiilkiisay dhaawici doontaa soo kuwii lahaa soo shacabka reer Puntland weliba kuwa laandheereyaasha isku tilmaama ma xaggee cadaalad ka taallaa marka yaa loogu naxariistaa maamulka idil xirsi ma ii sheegi kartaa cadaalada laygu cadaabayay inta soo geshid qaabkaan ooga dhammaan lahaa cadaalada taalloon aniga aan xaasidka ku ahay wanaagga yaalloon kama seersanahay ma ii sheegi kartaa idil xirsi taraafiko ma ii sheegi kartaa intaad inta soo gasho wejigana qarso ummaddaana wax wanaagsan gaarsii intaasaan aniga kula wadaagayaa not inaad commentiga wax ka sheega Puntland yaa lagugu cadaabin ee ka dhammow dowladda barakeysan ee Puntland ma ilaahay baa igu cadaabayo in aad dhaha cadaaladda ha la falo ixsaankana ha la isu sameeyo qaraabadana ha lagu xariiriyo inaa iraado ma ilaahay baa igu cadaabayo de muxuu asaga qur-aankiisa ugu soo daray hadduu igu cadaabayo aan ku weydiiyey idilay muxuu yiri inallaha ya'muru weliba wuuna amraya bilcadli cadaalad buuna amraya walixsaan ixsaan buuna amraya qaraabada la xariiriyuna amraya haddana isagii baa igu cadaabaya inaan adiga intaa kuu sheego najma ninkeeda najma ninkeeda soo gal najma ninkeeda wallaahi magac fiican buu qaatay marka aniga cid igu cadaabaysa oona qofna ka naxin oo uurkiis calooshiisa wax gala ma ogi anan wax kala rabin difaaciisa adiga yuusan alla kuu cadaabin ee ugu hiili codkaas iyo qoraalkaas aad soo qoraysa shacabka walaalka ee duuma gabadha walaashaa ah ee la kufsaday oon weli cadaalada helin ku raadi commentskaas iyo qoraalladaas aad soo qoraysa miidiyaha ka raadi meel walba ka raadi wadooyinka la istaag u raadi dadka masaakiinta ah ee la quursaday ee la yiri waxaad tihiin laangaab ma dhibaan baa tihiin la idima guursada la yiri ee haddana kula dhashay i don't know waxa aabbaha uga nasabsan yahay oo adiga laguu sheegay inaad adiga nasab tahay kii la dhashay walaalkii ahaa ee gabooyana loo yiri ama yibir baa tahay oo laguma guursan karo adiga ina hebel ee guurkaaga uu ku wanaagsanaado ood lagu yiri waa lagu guursan karaa gabadhii adeerkaa dhalayna lama guursan kara lagu yiri su-aashaa qaad weydii dadka dadkaad rabta inaad difaacdo weydii ayaga xaggee idinkaga timid sawda ibraahim aamiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sawdaan jeclaan lahaa inay iisoo gasho gabdhahana ay wax u sheegta bliis ma xaaji nuur aadan sawda bliis gabdhahan runta ma sheegaan gabar runta sheegta oo runta ka hadasha oo qabiil ka madax bannaan wallahi inaana been dhigeen weyjaar umalihi in badan inboxkeeda xataa waa ugu sheegay sawda ka jirto sawda allah yaxfida ilaah ku xafido gabar bashaasha dadka ka qoslisana waa tahay runtana waa assalaamu calaykum xaaji nuur aadan asalaamu calaykum gudoomiye wacalaykum assalaam waraxmatullahi xaaji soo dhawow aad iyo aada u dhowaan yahow no khayr allah ku siiyo maasantahay maaragtay waxyaabaha wanaaga badana ka hadasho maaragtay aadan ala socdaa barnaamijkaagana marka
في عنتها يعني قف ما عرفت دات كواني او وما عرفت دي رجلي وحيابها وانا كجر ومد ومد ميدان كرو مد سكو كاني كرو ما عرفت اي ومد ما عرفت اي سو انا اكسن وفكران اي ما عرفت اي ودن قوودا نولادان سي نبد سي عدالتنا وح وخيب سدان سي حق وح صلو غارتها وانا اكسن تاي افرعوني ما لاك خيلنا سو ما عرفت اي وحاس كسو خوخوران ما عرفت وحوين ما هن ميدا كالوا معنا ان كو شيغي لا وحي تهي ارتو وحان عدالة دل دهاي ما عرفت وحشي الهي قران كي زينو ميال بدن او كو شيغو سيدا عد شاكت ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ميدا كالوا وحي تهي ارتو ميدا دول ميغانا نبي عليه الصلاة والسلام هو بكا هاد لا يعرق شيغي معناه وحو يري فاتقوا دعوة المظلوم فإن دعوة المظلوم ليس بينه وبين الله حجاب قفكم مركو واحد ظلمين أيو إنه أجادو إنه ظلم كسجين أيو وابا قفك دوم مسلم يهوى أي أو مسلم حلال أي هاي أرت مسلم كحلاش لا يظلمه ما ظلمي ولا يحقر من حقر من ظلمي مركا تالك العتادات كان برامشيات كقيب قلايان waxaa wanaaga ku jira dad waxaa jira kaliya sida attentionka ay dadka macnaheedu attentionkooda ugu wacan ay waxaan ahayn attentionka ugu wacan malahan qofka macnaheedu hadaa inaad maaragtay hadasho aad rabto oo man lagu dhageysto aad rabto waxa waaye qofka inuu wax wanaagsan ku hadlo ama inuu iska aamus wax ka dhahayo mala sida nabiga kaleey salaatu salaam hore u yeeri qul yaqul khayran aw la yasmut macnaheedu wax khayr la ku hadal ama iska aamus waa lagu dhahay waxaanu dhan waxay ka mid yihiin calaamadaha qofku muslimku lagu yaqaano oo ma aragtay uu ilaahayna kaga baqo ummadana uu ku dhex nool yahay waxaan adduunyada lagu nool yahay horta waa wax iska basage oo la dhaafayo maalma kadib annaga ma aragtay waa soconayo qof walba qabrigiisa iskaga qodan waxaada ma aragtay lagu sii dhadheeraada maahan oo qof lagu caayo lagu afgaaro lagu qalbi gaaro ama qabaa'il ha noqdaan ama dad deegaan degan ha noqdaan marka dadkan marka la waaninayo inay wax maqlaan way fiican tahay ilaahay ogaado yiri saxmaashaaley salaatu cadaalada ogaado yiri oo cadaalada keliya oo waxa wax lagu gaaro ummadeena soomaaliya joogtana hal dhib uu weyna haysto dhibka weyna haystana wuxuu yahay lack of knowledge wax la yiraahdo maaragtay aqoon darro haarka ilmaha caawa markuu dhasho boqori ahaa ka madax loo saaraya waxaa la leeyahay waa nin warrior waa nin mujaahid cunug hadda dhasho mujaahid waxba kama yaqaano waa calaamadaha ilmaha markay dhalanayaan waa sida warqad cadaan oo kaleeto waayo waxba aan ku qorneen maanta haddaa warqad cadaan soo qorto oo qalin guduud aa ku qortid qalinkaas guduudka aa ku qornaanayo haddaa mid buluug ku qortid buluug aa ku qornaanayo haddaa mid madow ku qortid madow aa ku qornaanayo ilmaha dhalanayo soomaaliya ku dhalanayo waa sidaas si la mid ee wixii maanta lagu aqriyo oo waalidkood ay baraan ay baranayaan fahmaysa inkastoo bulshada ee dadka ay ku nool yihiinna influence ay ku leedahay saameyn ay ku leedahay saameyneysa marka majority dadkan macnaha soomaalida oo maaragtay caayada tirada badan leh ma marka qaar waaba yaabaaba waxaad leedahay qofku muxuu ka faa'iidaa inuu iska caaytamo fahmaysa teeda kale dadkan iyagana waana la liidaa kaanan la yeelaa cabaadka badan ku jiraan waxa waaye dulmiga haddii lagugu haayo horto haddii qof dulmi lahaay qof ugu horeey ma tihid war nebi maxamedaa la dulmiyey oo nebi ciisaa la dulmiyey oo nebi ibraahima la dulmiyey oo nebiyadii ambiyada ilaahay qaarkood madax laga gooyey marka waxaan dulmiga la dhahaayo wax dhammaanaya maahan ilaa adduunka ka dhammaanaya maaragta wax dulmiga iska soconaa waay marka dad badan inay madax raariciyaan oo ay dhahaan waana la dulmiyey nolosheena u gafaan ay shaqaysan waayaan ebala ka shaqaysan ardullahi waasicatun arlada ilaahay waasic waaye fatuhaajiruu iska haajir hadduu qofka dhib badan kugu haayo oo aad ka nasan waysid ehelkaaga ka nasan waayo aad adiga meel aan nabad ku hesha aweyso qofka inuu iska haajiro wax u dhaamo ma lehan haddii meesha macnaha qofku maamulka hayo markaas uu ilaahay la socdo xaaladda uu la socdo uu leeyahay muslima ahay uu nabiga caleyhi salaatu salaam dardaarinkiisii uusan raacaynin ilan fataqu dacwatu lmatluuma le qofku hadduu ilaahay ku dulmi ilaahay ku dacweeya haddaa qof ugu dacweeyo sidaa weyd maxkamad ma leh
حاكم ماله ما عرفت بوليس ما انت انت قلت لك تعالى ده ورهب لو ما عرفت اني كاس دول مقولي هو هاي ان كنا بتجيل واي وقد دعوني سوقف سوق بنا ماله لكن مد حاجر أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين إلهي مد ما عرفت انت واحد كنت مد كو حكم كبدن واي نبي كان وقوش يعني ليس بينه وبين الله حجاب الوداع نينك لدلمي إلهي نينك معناه لدلمي إله معنى حجاب كتبه حيا الوداع عزيز أقبل الوداع إنه إله قف وقد دعوه ومال المعلومات لله مال المعلومات كم إذا الله وعدونا إن إنه أجازا وإسكفونا أكسنتا لكن قف كأنه مدى حرارعية وسدلمي نفتر كيس هو سيغ مارك تلوشي كيف أما أهان مارك كل إلهي أنا وذوا فجي وأنا إلهي أنا وذوا فجي وحي الصحة ذاتك عايتا وكرادة بدن الله مارك تخدك كجيران وحن دي لا إلهي إن انتك بغتان وحوانا أكمر كلا ذنك لا أدلا خوفك كراعة هذا واحد كسي وأنا أكسنا يا سيدنا ورأي خوفك أنه خصوب بيريو معنى لما تذكر الله سمالك يجري توحيتها فكر كلاد وانان شها فكر كلاد وانان شها لا بد قف ما أنت أني بقول كي وبقول أني أدي سكوف مك سكوف فكر منهن مصطفى ذي كم فكر يبقى بقول كي وبقول ما لا يجا في عن ترى واجرتا ما لا إن كاجا في عنه واجرتا قف كأنه كباسيت يا شو وعي أود ويا شو ودات كان ما أردت ما أنت أني كم فكر يا لكن عود ولا أنا ما أردت أن وحكولا قبص كولا شقستو وحكولا برتو حافظ عديجنتا كولا دجو جوري عديجنتا حتى كولا دجا هل ما لنا وانس كلين وايو islaamka wuxuu na baray wax la yiraahdo sabar islaamka wuxuu na baray wax la yiraahdo ayaa sabar wax la yiraahdo baray macnaha wa tawaasul bil haqq wa tawaasul bis sabr macnaha sabarku waxa la yiraahdaa wax markii adiga awood u leedahay inaad aarsato macnaha qof baa ku dulmiye dulmigi adoo ka aarsan kara hadana waxa leedahay macnaha ilaahay dartiisa iskaga dhaafayo oo sabraayo oo dul qaadanayo waa kaga leexanaysa qof amaan duug wax kaga qaadan kartid aadan wixii xaq u maliya laada u deeneysa ma fahmaysan ma sha Allah een raayi fiican waay in dadka la yiri laftigooda waa la idin ta koore inay madaxa raariciyaan waa laga fiican yahay ma sha Allah waa run oo ayaga accept gareeyaan waa inaysan aaminin qofka ayaga xaqooda ugu sharafta badan waa kan ka cibaadada wanaagsan sidii Ilaahay laakiin soo anagana ma mudni maadaama hadda aniga aanan ku jirin dadka la tukoray een adiga aad ku jirin dadka la tukoray haddana aan sheegayno in ducada ee qofka la dulminayo Ilaahay dhaxdooda uu soo wax xijaab ku jiro ee arladaasna loo haligi karo soo marka waajib nasaaran ma aha in aanu ka dhidhin oo ka hadalno oo dadku uga sheegno in qursiga la daayo waxaan qursiga la daayo horta caalamka dhan oo ka jira meel Soomaaliya kaliya ma aha horta been marka la iska dhaafo adna waa ogtahay waddanka joogta dad la qursado waa joogan qaananiga jooga dad la qursado waa joogan waxaan ku yiri wax kaliya bedeli karo waxay tahay waa knowledge aqoon weyn aqoon qofka duu leeyahay dadna ma dulmiyo daadi maanta aad ogtahay meesha halo va mesa may maqalaysa sax marka ilaahay adduunka ku soo hada aadka iska googo'ay adduu ilaahay adduumadiisa ii nabadgeli ku dhaw ilaan adiga ma abuuran ilaahay adna lama abuuran abuurkiisana waxba kuma darsan adina makhluuqaas uu abuurtay ka mid tahay inuu qofku waxa la rabaa uu ka qayb qaato nolosha imaahan inuu dadka caqabad ku noqdo dadka lu gooyo waayo sas lixdan sano ama afartan sano ama todobaatan sano aada noolaatay laakiin oo nolol oo eternal ka dambayso oo ilaahay kula xisaabtami doono wixii adiga aad kasbatayna lagu weydiin doono wax qofku isku mashquuliya maahan ma fahmaysa ama ay ha noqoto ama ma aragto qofka qalbiga ha ka jiranaado ama qof cadaalada ogba oo ilaahay lagu koriyo waalidkiisa cadaalada ku koriyaan markuu yahay qofka wallaahi maalin waxaa imaanayso qabiilna waxba ku tareynin macnaha waxaan camalkaadi aad samaysato keliya wax kuu tara imaanaysa teeda kale qofka inuu wanaaga ka shaqeeyo bulshada macnaha as a general waa wax oo keliya adduunyada loogu raaxaysan karo adduunyada lagu sheegaa janna waa anaaba ku sheegaa ma fahmaysa
dad la arab waa inta ka baxay kuma raacsan adduunyada janno waaye sababta loo yiri waxa ta rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waxaad arkay dad adduunyada si hasana ugu nool waa saddex shay waa adduunyada nolosheeda saddex qaybo dad ka fiirsid qofka si wanaag badan oo raaxo leh oo ma aragti dulmi ku jiro noolana marka koowaad waxay tahay ittaqu allah ta'ala wa kow waxa kaliya ugu horeeya qofka inuu ilaahay ka baqo marka labaad inuu ma aragti wixii sayi'aad ah uu ma aragti uu ilaahay ka galo ama ummadu uu ka galo uu dembi dhaaf weydiisto maanta hadaa dembi kaa galay inaa ilaahay dembi dhaaf weydiisto kasoo ka waa inaa horta adiga ku caafiya war mustafa wax sheegaasan kaa haleeya waa ku xantay warmiya mustafa sheegaas aa meeshaas dhigat anaa qaatay waana isticmaalay la soco wax walba adiga qof binaadan ka gashata nadiif aad u sheegto adoon ka xishoonin kana baqin oo cada midda saddexaadna waxay tahay waqaaliqu nnaasu bikhuluqin xasan qofka inuu insaanka guud ahaan waqaaliqu lmuslimuuna lama dhihin islaamka fiiri quruxda uu leeyahay waa mugt waqaaliqu nnaasa lagu dhahay insaanka asa general waa shiina waa jaban waa waxaan ku yidhahda waa carab waa afrikaan inaadan midabna ku kala suucin waxna ku kala suucin insaanka inaa kula dhaqanta bikhuluqin xasan dabeecad aad u wanaagsan ma fahmaysa adi marka haddii adiga maanta si wanaagsan aan kuula dhaqmo kan jabaaneska dukaanka ku dhegan oo gadaya aan si wanaagsan ula dhaqmo war hooyada gurigasi wanaajiyo intaan lagugu soo dhaweynana intaana lagaa jeclaanayn meel lagaa jeclaanayn male laakiin haddaa adiga tahay mid soo mutaxan oo ummadda ka faquuqan oo adigana psychological problem aas ku abuurta qof ijecel maleh qofkan iyeelaya maleh kana waxna adduunyada maugu cariiriya adiga ma aragtay psychological problems ku haayo mafahmaysa dadka badan inta badan waana la fuqu ku dhaha iyaga mas-uul iska oo iscadaabayaanu macnaha maskaxdooda xirxiraysa true waa xaqiiqo inay jirtaan dad ma aragtay oo dhibaya dhib ku haya waa jiraan laakiin looma istaago mafahmaysa midda kale soomaaliya soomaaliya anoo hadalka aan kugu dheereynin dad badana khadka ku jiro inay kula hadlaan rabaan aan kugu sii dheereynin soomaaliya 70% boqolkiiba 70 qabiilka wax la dhaho d n a day kaga jirtaa waa taqaan d n ada soo ma absolutely in qofka soomaaliga ay ka baxda lagama yaabo oo ku hurda oo kusoo kaca waa ma aragta d n a day kaga jirtaa qabiilka lagama saari karo xaqiiqa waxa qof walba inuu qabiil u dhasho laakiin in laisku xasuuqo laisku dilo maaragta laisku baabiiyo waana laga fiican yahay midda ugu dambeysa adoo kugusoo foorarina hadda tan ugu dambeyso saaxiibkii aad tahay mugtaha dadka aad u jeclaa ku jirta oo kugusoo foorarina middaan waxay tahay inta badan dadka inay khalad ku fahm inta badan dadka inay khalad kaa fahmaan ma rabo macnaha markaad hadlayso macnaha somaliland iyo puntland iyo inta badan inay baasha ku foorartay u ekaanaysa waa ku dareemaya adi ujeedkaaga inaysan saas ahayn shaksiyan waa dareemaya ujeedada macnaha kaysa soo qaadanaya oo puntland ka dhacay laakiin qofka dadka ay wada og yihiin si ay wax ugu fahmaan adiga tusaale kaa tahay laakiin dadka in badan oo ka mid a waxay ka tahay inaa weerar ku tahay dadka meelahaas degan oo maaragtay soomaalida oo ma aniga macnaha kalama jecli puntland taas oo somaliland iyo kan xamar degan kan baydhabo degan kan kismaayo degan all the somali macnaha we all together mafahmaysa waa isla wada soconnaa maaragta dad jiran waa nugu jiraa dad caafimaad qaba waa nugu jiraa puntland dhanna lama wax wax lagama sheegi karo somaliland dhanna wax lagama sheegi karo waxaan authority-goodana kolley iyaga iyo ilaahooda iyo ummaddaas ee u talyaana ee ka dhexaysa markii maaragta wax qodob aa kasoo qaadatid waxaan jeclaan lahaa inaad magacaas ka khafiifisid oo fanland iyo macnaha hebelland adhad waayo dad tiro badan oo wanaag badan oo ku jira iyagana isku xisaabinaya inaa wax ka sheegeyso waxa general lagama dhigo waa la kala khafiifiya ma fahmaysa maashaallah maashaallah walaalkii talaa ku qaadanaya baasha somaliland iyo puntland laa ku taagnaata xataa hadaa dhehaysa magaca ka khafiifiya hadii laha maashaallah maashaallah waaba khafiifiyey hadda somaliland iyo puntland aaba taaganaya tan kalena waxaa hadda labadan beri ishugayga ugu batay waxaa waaye saansaan colaadeed oo weliba loo sii riyaaqayo oo la jecel yahay loo sii durbaantumayo oo kuwa aad hadda ileedahay way ka caroonayaan xataa ay u durbaantumayaan ayaa xoogaa inaan kayskeedii soo qaata igeliyay marka niyow aad baad u mahadsan tahay waana ku mahad celinayaa taladaadana waa qaadanaya jazaaka allah khayr barada
يابا إن شاء الله إلهي يكون نبت جي مال والباجوك تيت إن شاء الله. السلام عليكم. كل بي كل بي كل بي معلم سلام. ما شاء الله تلاورا وأنا كتاتي ما شاء الله لكن وحان مر والبئذين باللنقاضي أنا قدت كمامولة أو هجان كمامول كهية وليبا مامولة ذا نظر هذه هل أهان لها يوغولي سلها maxay ila waxay ka mid noqon lahayd inaan isdhexgalno isjeclaano isbarano isaamino kuwa xunna iyo jaalis noo waayaan maamulana kala qaybiyeen maxay nagu kala qaybiyeen hadana qabiil bay nagu kala qaybiyeen qabiil ha noo kala qaybiyeen hadana ma noo naxariisteen anaga shacabka noo ma naxariisan waxay noo galeen maray nama xariirin hadda gabar ba meeshan waxay iga dhahaysay in wax kufsiga wuxuu ka jiraa Soomaaliyo idil ee Puntland waxba ku soo gagaban in xaqiiqo Soomaaliyo idil buu ka jiraa been ma een Soomaaliyo idil buu ka jiraa been maaha een cadaalad darradii way taala balse adiga hadda gabadha lagu kufsanayo Puntland ayaa ku qusaysa maadaama aad Puntland darrada gabar reer Puntland ka soo jeeda data qaraabadaada ugu sokeysa maanta oo inaad u naxdo oo u istaagto oo qadam qataa waa tan Puntland ee maxaad Puntland gabadha lagu kufsaday qiil oga dhigaysa abaayo caradaada een maradaada dado gabdhaha xagaba waa lagu kufsaday adiga gabadha ahayd miyey ka mudantahay kaama mudna waxa aad inta u tiri ma tahay inaad gabadha xaq ku siinayso maya waa inaad ku difaacayso jiritaan maamul Puntland la yiraahdo waa inaad ku difaacayso ee DJ waxa soo qabanaya soo dirsi iimaada soo dirin waxba iimaada soo dirin waxa soo qabanaya aw DJ kuma hayo wala hal qof baan haya oo ikraan la yiraahdo bis ikraan Ahmed Jaamac waa soo qabtay soo qabso qabiilka ma hadlayno mana u hadlayo qabiil dadka cadaaladda la ee koofur bari waqooyi galbeed meel dadka hadda ay ka daba qoyan tahayna waa kuwa Puntland lagu dhibaatay iyo Soomaaliland. Assalaamu calaykum ikraan. Assalaamu calaykum. Soo dhawow barnaamijkayga kulay waad la socotay. Hello. Hello. Hello, walaashay ma dhankayga mise waa dhankaaga? I don't know. Bal inta ka baxdid ku soo yara noqon soo qabanaya hadal. Haaji barfuun. Haaji barfuun aan arko isagana bal inay qadkeeda yahay inuu kiisay. عبد السلام محمد عثمان وعليكم السلام برادا عاد بكو سلام يا دمانتي وايد سلام يا انت اسلامتي السلام عليكم يسو قرتي وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما انكر يا سلامين هذا الباي يقول سعد نين كرو هذا يا انا ما حد هذا كرو هذا هذا كما ديرين مركا ويلكم جايز هو دواد دمانتي سوق بس مركا انغا مركا انو كهدلينو Puntland maamulka ayaanu ka rabnaa cadaalad not shacabka shacabka waxaan ka rabnaa ihsaanka inay iyaga dhaxdooda isu ihsaan falaan ay isu istaagaan ay isu damqadaan ay isu hiiliyaan ay cod isugu hiiliyaan isu soo baxaan ay yiraahdaan walaalkeena maanta xaqiisi lagu tuntay ee maamulka jiro walaalkeena ka rabnaa adigoon u eegayn qabiil adigoon u eegayn inuu yahay minority adigoon u eegayn inuu yahay majority shacabow isla istaaga yes han noqonina dad maamulka markuu rabo inuu qof soo dhaweeyo aniga hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya aad baan u jeclahay mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ilaahay ha noo xafido khayr aad baan u jeclahay allah ha xafido dhammaan dawladda Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya dhammaantood aad baan u jeclahay miyaysan ka koobneen qabaailadan hadda idinka aad leedahay qabaail buu ka sheekeynaya way ka kooban yihiin aad baan u jeclahay haddii maanta farmaajo laga soo dhaweynayo boosaaso wuu mudan yahay madaxweynahayga way aad baan ula jeclaaday waliba in soo dhaweyntaas uu helay uu ku raaxaystay loo fidiyey aad baan ugu riyaaqay laakiin waxaa marnaba haddana aanan iga daadegayn in madaxweynahana intaa loo sameeyo yaa u sameynayo wallaahi shacab maaha qof ka sameeyey runta in la isu sheegaa fiican walow ay yihiin dadka wadada taagnaa shacab waa la soo abaabulay rag maamul hayaa soo abaabulay kharashaad baa baxay een waxyaabo badan baa ku baxay energy baa ku baxay maamul baa sameynaya beenta yaan la isu sheegay maamul baa intaa sameynaya
oo farmaajo in la soo dhaweeyay shacabkaas oo idil isugu keenay quruxiyay xardhay ammaankii sugay iyagii dhan dad wada qurux badan oo wada loo raacale ka dhigay maasha allah aad buu ugu mahadsan yahay ee miyuu awoodi waayay inuu shacabka haddana ka dhigo shacab cadaalad hela oo iyagii isu naxa oo iyagii isu hadla oo iyagii isu soo banaanbaxa oo banaanbaxoodana la aqbalo miyuu ka dhigi waayay haddana wuu ka dhigi karaa nuura cumar waa nin xanuunsan u duceeya aniga ma xanuunsani maasha allah xanuun kaloo ihayana male xanuunka ihayo waa bes maangaabnimada adigoo kale aad qabto bes waxa ihayo waa intaa waxaan rabay inaad adigaasaan rabaa inaad nabad ku noolaato adigaasaan kuula ilmaynayaa inaad cadaalad hesho adigaasaan kuula ilmaynayaa in aan walaalowno oon isbaranno oon isdhexgalno oonnala kala faquuqin xayndaabka nagu jirana dhexdanada laga saar waa adigaasoo kale waxaan la ilmaynayo xanuun kale ima haya intaa unbaa ihaysa adigana waxaad ku qanacsan tahay besa nin reer hebel ah in uu noolaado besa marka waa farqiga noo dhexeeya intaa dhib kale ma jiro adigana dhib kale maba qabtidba waabad saxsan tahayba waxa lagugu barbaariyey baad haysaa xukun waa wax wanaagsan in madaxweynaha si wanaagsan loo soo dhaweeyo aad bay u wanaag badan tahay ee miyaysan mudnayn shucuubtina in sidaasoo lagu soo banan markuu qof dulman yahay markii gabar la kuufsaday in noocaas loogu soo banaanbax miyaysan mudnayn xukuna walaalo waxbaa qarin ee weliba ilaa iisoo gashaan wanaagsanin maxaa yeele nin xikmad badan ay ku jirtaad waybtaa inaad iisoo gashaan jeclaan lahaa kamil welcome welcome wuu ka baxay brada nuur so sorry nuura haddaadan aniga igu wadin waa isfahamwaaga soomaalida ka dhex jiray ka mid tahay xukun yare wiil boqortooye brada maa soo qabsatid oo soo geshid wallahi nin xikmad badan baan ku arkaa qoraaladaadaan arkay in badan inkastoo aan kilibyadaada arag nin qoraalladaada qoraallo aad cajiib oo wey nin ay xikmadi ku jirtaa tahay ee walaalow dadka xikmadda leh markay iswaraystaan dadka kalaa ka faa'iidaysta waxbaa laga dhexlaaya maad inta soo geshid aan iswaraysanna soo geshid oo kusoo qabto ikraam mar kale soo cesho waa kusoo qabanaya marka wuu mudan yahay madaxweynayga in noocaas loo soo dhaweeyo ee shacabkan waxaan ka rabaa madaxdiina inay usoo baxaan ee cizigoodii iyo sharaftoodii iyo ay siyaan maxaa yeele iyada laftigeeda waa diiniya adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum in madaxdii la adeecaa laftigeeda waa maaragtay ee arrin diiniya iyada laftigeeda hala raaco hala adeeco balse maxaynu ku adeecna haddana marka ma inay aniga idulmiyaan baad adiga ku adeecaysaa shacabka oo ila xanuunka oo berri kugu imaan karto waa maya waa inuu aniga cadaalad isiiyo inaad ku adeecdo waa inuu dadaalayo inuu cadaaladdaa sameeyo laftigeeda inaad ku adeecdo ama waxaan ku adeecaa inuu farmaajo si qurux badan usoo dhaweyn kara gabadhii la kufsadayna dee shilimaad intuu u tuuro dhihi karanaa afkaaga hayso ana ceebayn no inay gabadhaas cadaalad heli karto in wiilka dulman uu cadaalad heli kara in qabiilka la yasayo uu cadaalad heli kara nolol wanaagsan uu haysto lagu dhex yasayo maxaa yeele inta kale wayba haystaan wayba qanacsan yihiin lama caayayo ee lama dhahayo midgabaatihiin gabdhahoodii lagama kala cararin oo lamalaha lama guursanayo kuwa cadaalada u baahan waa kuwa aanan la guursanayn ee maaha gabadha la guursanaya ee jufada weyn ka dhalatay ee ma jeerteen ee sida wanaagsan u nool maaha tan cadaaladda rabta tan cadaaladda inta badan boqolkiiba sagaashan iyo shan rabta waa tan aan la guursanayn taa cadaaladeeda ma usoo baxnay bannaanka ma isugu nimid ma dhahnay reerkaasi noloshooda way liidataa qaabka loola dhaqmayana dowladda waa inay kasoo saartaa wareegto waa inay go-aamo ka qaadataa waa inay dastuurka xataa ku dhexda waa la laali karaa dastuurkaa lagu laali karaa waxaa loogu laali karaa dilliid buu dhihi karaa maamulka meeshaa ka jiro in midgaha la guursan karo dilliid dhihi karaa waa la guursan karaa buu dhihi karaa maxaa dhalanaya marka in wiil midgaha uu gabar reerkana wuu jeclaan karaa way qurqurux badan yihiin oo dad shaqaysto rag karmeed aweyn inuu gabar noocaasa jeclaada haddii loo diidana dowladda ay ka hadashay isku darta reerkaas ay ayada si awood ay isugu darto lama samayn karo yaa diidaya boqor hebel ilaahay baa boqora boqor qabiil igu hogaaminaya boqor maaha aniga runta kuu sheegaya boqor aniga qabiilnimo igu hogaaminaya boqor maaha boqor ilaaha ilaahay baa boqor ah maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay dastuurka iyo cabdiwelikaas maanta haddii uu laalo oo uu yidhaahdo midgaha waa la guursan karaa cidda ka hor timaadana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah waxaa la leeyahay dee isimadiiba ma ogola boqoradiibaa diiday ma isagiibaa ogolaan kara isagaaba kursiga laga tuurayaa marka cadaaladda ma waxaan ka rabnaa inagaas mise waxaan ka rabnaa dadka qabiilka nagu barbaarinaya ee nagu tumaya qabiilka
ee qabiilka noo faquuqaya annagana aan magacyada ugu wanaagsan ugu yeerin oo leenahay boqor hebel boqor hebel boqor hebel waa magacyada ugu wanaagsanaa aan siinaynaa haddana wixii ugu xuma oo carrada lagu rogi karay oo hadda sidii walaalkeen naga horeeyay uu noo sheegay wuxuu yiri qofka la dulmiyo iyo ilaahay dhaxdooda wax xeyndaab ah kuma jiro haddii uu habaartamo habaarkiisa waa la aqbalayaa war yuu ku dhacaya habaarka ma ogtahay adiga maxay la carrada haddii hadda xataa barakada laga qaado boqorka wuu will survive the king will survive I know maxaa yeelay he have a lot wax badan buu haystaa wax badan buu xataa dadka gift u siiya hadiyad ahaan u siiya waa nin millionaire ninka la dhaho gas wuu badbaadayaa arradaas barakada laga qaado dhan buu ka tegayaa USA waa ninkii ku faanayay digriigaas maa haystaa tabaa haystaa tanaa haystaa ninkii ku faanay war maskiinka shacabka ahow habaarka ninka uu habaartamo adigu kugu dhacayaa meelaka aadanaana noqon oo markay ugu badatay intaad cararto uu magafajidka kuu fadhi waa markay ugu badato carrada barakada laga qaado ee abaarowdo oo nabad dil la waayo markay ugu badato ugu roonaataad waxaad helaysaa jidmar aad waddada ku marto magafaana dhexda kuu fadhiya ku xisaabta doonti laisu daloolinayay baa dhexda kuu fadhida la xisaabta marka ilaahay ha laga cabsado runta ha laisu sheego runta ha laisu sheego ha laisu istaaga shacab haddaad tihiin oo isu istaaga gabdhaha la dulminaya wallaahi ducadooda weyn oo waa aqbal habaarkoodana waa aqbal gabadhii inta la kuufsaday kiliibka laga duubayay ee walaalayaalow idila ilaahay xataa ka baryaysay inay dhimato ogaada way habaartantay gabadhaasi habaarkeeda maanta waxaad uga hortegi kartaan inaad xaqeeda raadisaadooda isu soo baxdaan not inaad farmaajo cad iyo caano ku soortaan not inaad galmudug ugu faantaan iyo hir shabeelle sida wanaagsan ee quruxda badan eed usoo dhaweyseen mudana farmaajo not inaad ugu faantaan waa inaad ugu faantaan sida gabadha walaashiina aad cadaaladda ugu keenteen sida aad xaqeeda ugu soo dhiciseen halka aad saarteen wiilkiina la dulminaya halka aad saarteen qabiilka la yasaya ee idinku dhex nool taasaad ugu faani kartaan galmudug iyo somaliland iyo puntland somaliland adigana waxaad ugu faani kartaa not askar qurqurux badan b mo saal lasoo qaaday inaad sawirkooda inta soo qaadaan shacabka reer somalilando aad reer puntland tutustaan oo dahdaan ciidamadaa baan haynaa way barakaysan yihiin ilaahow noo dhowr mano waa inaad ku faantaa gabooyaha sida loola dhaqmay waa inaad ku faantaa gabooyaha cadaaladii ay heleen waa inaad ku faantaa nimcaan hillaac iyo ninka la ceyrsanaya kale iyo baalkii habkay cadaaladda u heleen waa inaad ku faantaa sida loo siiyo sida loogu sabray qofka waxa xun sameeyey yiriyo hadda cabdimaalig oo kale haddii uu wax xun ku idinku sameeyey oo si xun idinla dhaqmay sida wanaagsan ee loola dhaqmay waa inaad ku faantaan not sida xabsiga loo geeyey ee reerkiisa looga qariyay ee loo cadaabay ee baalkii loo geliyay not inaad sidaa samaysaan asalaamu marka waa in aad ku ugu faantaan dariskiina sida cadaaladda aad idinkoo wada jira dowladda uga keensataan dowladdani waxaa mas-uul ka ah dad aan dad macsuumiin ah waa bini aadam macsuum ah way dambaabayaan haddaanan annaga hagin maxaa yeelay waxay leeyihiin annaga waxaan u taagannahay shacabka rabitaanka shacabkaan u taagannahay iyagaanu kasoo dhex baxnay iyagaa na soo doortay iyaga kale bay leeyihiin miyaysan ahayn dadka hagaya inaan annaga nahay marka dadka cadaaladda rada ku faraxsan miyaanan annaga ahayn dadka walaalkood kale in la yidhaahdo idinka wu idin ka hooseeya gabadhooda lama guursan kara adigana waa lagu guursan karaa raalliga ku noqday miyaanan annaga ahayn war ilaahay baa idinku dhaarshay mise waa labaatankaa qof ee madaxda ilaahay baa idinku dhaarshay runtaa laisu sheegay wiilka askariga miyaysan la dhalan toban shacaba wiilka askariga miyaysan la dhalan toban shacaba wiilka madaxda ee baarlamaanka ku jira odaga baarlamaanka ku jira miyuusan dhalin toban shacaba yaa hagaya marka raalli ahaashaha ma iyagaa mise waa annaga runta haddaad rabtaan shacabow idinkaa raalli ka ah shacabka kalee dulman idinkaa dulminaya gabadha la kufsaday cadaaladda helila idinkaa u diiday inay hesha ogow cuqubada ka dhalatana wallaahiysan gaasna asiibay aysan asiibayn boqor hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel iyo islaam hebel ma asiibayso maxaa yeelay adduunkana mar horey dhaqaale ka samaysteen dalka gudihiisana dhaqaalay ka samaysteen labaatan soddon sano oo abaar ah haddii lagu dhawaaqo oo kontaractigeeda la sixiya xataa waxay ku noolaan lahaayeen cad iyo caanay helayaan laakiin adigaa maskiinka ah ee wax walbana raalli ku noqday ee isaga soo bannaanbixi waaya ee weliba isugu faanaya
oo dhahay waliba Puntland kan weeye afkaaga kan leexi yaana lagu cadaabin kan sabay wallahi adigu kugu dhacay beenku ma sheegay maxay yeelay sideedo kalaad mobile xun oo waliba $100 lagu soo gado waliba la soo shaxaarad la fadhida wax kale oo kaaga dambeeyay male iyadii baad shacabka ku kala dilaysaa isagii baad shacabka ku kala dilaysaa oo ku caayaysaa inay cadaalad darro helaan raalli uga tahay inay isku duulaan oo isbaabiyaan aad raalli uga tahay waa mobile xun oo $100 aad ku soo galad oo maanta hadduu kaa jaba 2 bilood aad hawada ka maqnaanayso runta in lasu sheegaa wanaagsan ilaahay ka cabsada aniga waxaan ka hadlayo waa shacab ee shacab uu istaaga cadaaladda ka keena dadkan xukunka haya cadaaladda ka keena idinkaa dhisay idinkaa leh idinkaa iska leh idinkeena idinka tirsan yihiin waa aabayaashiin waa awowyadiin boqorada la sheegaya awowa idii ee qabiilka baas iyo gabooyo lama guursan kara yiri iyagaa laali kara war gabar gabooya xaggay laada miyaysan wiil qurux badan dhalin miyaysan wiil adeer iyo abtile dhalin wiilka gabooya miyaysan gabar ka dhali karin what is going on maxaa socda takoorka xaggee ka yimid intee la isku takooraya miyaysan dad islaam ahayn miyaysan dad tukanaya ahayn miyay dad soomaya oo salaada iyo xaji lagu leeyahay waajibaadka ilaahay saaray gudanaya aysan ahayn miyay ka gaabiyeen ma gaalnimo lagu ogyahaa jirta waay xaggee adiga sharafta adigaad isbedaysa intee gabar walbooy haddaan sacdiyoy ku dhahay haddaan canabay ku dhahay gabadha adiga aad isbedayso ee caashada gabooya ee la'daay bal adiga ii sheeg xaggee kala timid adiga ma in aabaha uu yahay muuse biixi baad kula timid adiga inaad nasabtahay muuse biixi iyo gabadha aabaheed maxay isdheer yihiin ilaah xaggiisa miyuusan muuse biixi aabaya wawalahay sida iyadaba ay uleedahay marka ilaahay laga cabsado runtaa idin sheegaya shacab oo idinkaa isdulminaya ama aniga waxaad rabtaan iigu yeera ama oroma idhaha sheekh ingiriis hadduu idin wacdiyey luuqadiisa ha qaadanin luuqadda ingiliishka ha qaadanin haddii aad fahmaysaan waxa uu yiri waxa uu ku dhex yiri qaata aniga maanta wax kale idinlama wadaayo aayaddan waxaad ka maqal badan tihiin male haddaad rag tihiin oo salaada aad tukataan jimcaha dumarka laftigooda in allaha ya'murukum bilcadli walixsaan waitaa'i dhi lqurba wayanhaakum can ilfaxshaai walmunkari walbagi aayaddaa wax badan baad maqashaa raadiya aayaddaa bis a raadiya aayaddaa nin qof walbow intaad ka karaysa raadi puntland qabri kulama geli doonto somalilandna kulama geli doonto jubbaland kulama geli doonto mudane farmaajana kula geli maayo laakiin maalin baa walaalkay axsaan inaan u falaan isku daya waa raadiyay ilaahayow maalintaa iigu naxariiso inaan walaalkay axsaan u sameeyo oon ilaahayow adiga dartaa ugu sameeyo ayaan usoo dhaqaaqay xataa maanan dhammaystirin maanan samayn ee ilaahow maalintaa iigu naxariiso ilaahay waad u sheegan kartaa wuu kugu naxariisanaya ilaahayow gabar walaashay ah oo soomaalinimo igula walaalowday oo islaamnimo igula walaalowday ayaa cadaaladeeda raadiyay dhib baana kala kulmay ilaahayow ilaahayow maalintaa dhibkaa waa ku safraya ilaahayow iigu naxariiso intuma wallahi ilahay wuu kugu naxariisanaya maxaa yeelay ilaahay 99 magac buu leeyahy haddana magaca inta badan uu qur-aankeena ku dhex doortay waa arraxmaan waa arraxmaan waa naxariis badan yahay wuu kugu naxariisanaya xaqiiqo wuxuuba u naxariisanayaa kuwii dembiga gelayuuba u naxariisanaya maxaa yeelay iisoo noqd uu yidhi iisoo noqda weliba idinkoo ku tubay haddaad soo noqotaan anigoo cararayaan idinkugu imaanaya markaad aniga isoo aadaan anigana waa idiinsoo carari doonaa annagana waa ku tubaynaa isagana wuu noo soo degdegaya marka aanu jihadi aan u jihaysanno inaan ilaahay u toobadkeenno ilaahay aan u noqonno wax walba oo wanaagsanna aan u marno inaan sameyno sa aniga ilaahay meelaan ugu ordo hadda meel hebel buu fadhiyaa oon u ordo male wuxuu fadhiyaa wax walba oo wanaagsan ayaa aad distansiga aad kusoo farqiga aad kusoo gaabin karta inaad isaga si wanaagsan oo qurux badan ood ula kulanto maxaa yeele qur-aanka waxaa ku jira yoma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim qalbiga saliimka waxaad ku heli doonto ad ilaahay la hortagayso inaad waxyaabahan wanaagsan aad sameyso ka bilow wa iitaa ida alqurbaada ka bilow qaraabadaada maanta u dood qaraabada waxaa kula dadka deegaanka kula nool dadka kugula nool maamulka aad sheeganayso aad ka wada kooban tihiin oo maxaa yeelay wiil gabooye maanta haddii uu waxado waxbaan idiin sheegaya tuug reer gabooye ah oo tuug ah dadka wax ka xado haddii lasoo qabto iyo haddii lasoo qabto wiil reer isxaaqa kuwan kale gabooyaha ahayn haddii lasoo qabto labadooda ay maxkamadda taagan yihiin iskusimay u xukumaysaa uma wallahi nabeen idiin sheegaya iskusimay u xukumaysaa
xeelada kan tubuha saddex bilood baa lagu xukumi kan ama afar bilood shan bilood baa waxa lagu xulo diray xabsiga kan laftigi intii unba u taala maxay la meeshay ku qoranta in inta asagana lagu xukumo isku si bay u xukumaysa maxay idin kala fadli yeele marka maxay idin kala fadli yeele maamulkiina ma weydiiseen war maxaana kala fadli yeele dadka maxay tahay markii gabadhooda la guursanayo dhibka looga maraa maxay tahay ninkooda markii uu la dulminayo saas aan loo dhigta loo dhigay aan loo hiilinayn oo loo istaagay waxay la gabar kale ama sacad muuse ama balkee haddii maanta dhib baa ku dhacaya la waa loo wada istaagayaa hadday dhahda yaa ray sheekh isxaaq ehey hadday dhahda waa loo soo wada istaagaya yaa ma jeerteen ehey hadday dhahda waa loo wada istaagaya what is wrong with this dadkan kale maxaa ku dhacay marka idinkaa uu istaagi kara idinkaa ka seexday shacabo uu istaaga walaalihiin u hiliya dadka la dulminaya ee gabooya iyo ibraahim leeyahay u hiliya ilaahay ka cabsada don't fox how farmaajo looks like farmaajo siduu u egyahay ee qadada la siinaya ee waxaasoo idil wallaahu kaaga baahnayn kaagama baahna haddana waad ku mahadsan tahay madaxweynahaaga iyo sidaad usoo dhaweyseen ee focus gareeya wallaahi markaad kan ka soo jeedsataan focus gareeya sheekh markaawi iyo dadkiisa xukunkiisii sidaad kusoo heli lahaydeen cadaaladda aad u horkeeni lahaydeen oo weliba isagoo nabad qaba cadaaladda loo horgeyn lahaa weliba wuxuu leeyahay hadday igu caddaato oon dembigaas galay ha laygu qaado raalli baan ka ah qof aniga ila dhashay hadduu ka mid yahay dadka uu ku caddaado ha lagu qaado gacantii wax dishay waa raadinaynaa way naga baxsatay waa soo qabanaynaa haddaan helna waan keenaynaa haddaad heshaanna keena idinka laftigiina haddii xataa uu diido toogta maxaa yeele isagaba qof wuu dilay ha loo dilo dadkii ay la dhasheen isagii baa leh haddana isagoon waxna dilin ayaa dil toogasha ku xukuman walaalkii kaloon waxba dilin ayaa dil toogasha ku xukuman mid kaloon waxba dilin baa dil toogasha ku xukuman adeerkii baa dil toogasha ku xukuman walaalayaalow intaa u istaaga in aad reer puntland weydiisaan xukuumadda puntland aad weydiisaan cadaaladdaasaan rabnaa war boqol qof xataa isugu soo baxa bannaanka soo istaaga jawaab baa laidiin keenaya wallaahi ninka ugu weyn waa madaxweynaha gaas jawaab buu idin siinaya laakiin guryihiina haddaad la gasheen ninkaana uu dulman yahay wuu habaartami doonaa habaarkana gaas nama gaarayo boqor hebel nama gaarayo islaan hebel nama gaarayo isimadaad sheegaysaan nama gaarayaan idinka shacabka idinku dhacaysaa marka mr garab garab oo kashkay laabta idinka jaab waan idin salaamayaa ha noqonina dadka allahooda ilaaba ha noqonina dadka waajibaadka saaran ilaaba isu naxariista ilaahay idinka dhiga dadka isu naxariista ilaahay quluubtiina ha isu soo duro waan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh